أقبلت جمالا يا رمضان، نورا يتلاء بالقرآن، بركاتك كم تبني. بسم الله الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. وبعد intaas haddaan xadiiska koowaad uga gudubno, waxaan u gudbaynaa xadiiskeena labaad ee buluuqul maraamka axaadiis siyaamka ka mid ah. can camaar ibnu yaasirna laga wariyey radia allahu canhuma qaala wuxuu yiri man saama alyowm aladi yushaku fiihi faqad casaa abalqasim calayhi salaatu wassalaam. dakarahu lbukhaariyu tacliiqan wawasalahu lkhamsatu wasaxaxahu ibnu khuseyma wabnu xibaan. xadiiskan uu soo waariday uu soo arooriyey imaam xaafid ibnu xajar caleyh raxmatullah wuxuu leeyahay can camaara laga wariyey radia allahu canhu can camaarkaasoo ibnu yaasirin ahay radia allahu canhuma qaala wuxuu yihi camaar man saama ruuxi sooma alyowm aladii maalinkii oo yushaku fiihi dhexdiisa laga shakisan yahay oo shacbaanku gabagabadayaho u dambeysa faqad casaa wuxuu caasiyey abalqaasim faqad casa nabiya sal alla alay wasalam nabigu caasiyey. dakarahu lbukhaariyu tacliiqan wasaxaxahu lkhamsa wabnu khuseyma wabnu xibaan. xadiiskan wuxuu daliil u yahay calaa taxriimi yowmi shaki, yowmu shakiga soonkiisa inay xaaraan tahay. yowmu shakina waxaa la dhahaa yowmu thalaathiina min shacbaan, maalinta soddonaad ee shacbaanka, idaa xaala duuna ru'yati lhilaali gaymun ow naxwuhu ow saatirun. haddii maalinta soddonaadka cirki ou caad yeesho amba wax asturaaya ay yimaadiin oo bishi la arki waayo inay bilatay inaysan bilan, maalintaasaa la dhahaa. sidaas darteed ibnu cabaas xadiis imaam axmed iyo asxaabu sunan soo saarayan waxaa ka sugan inuu yidhi waxaa ka sugan fain xaala baynakum saxaabun faakmilu lciddata thalaathiina. nabiga inuu dhahay sal alla alay wasalam haddii laydinka daboolo caad oo idinka qarsho faakmilu lciddata thalaathiina ay ciddata shacbaana thalaathiina walaa tastaqbilu shahra istiqbaalan. marka waxaa la diidaa bishi qofku inuu horar u ahaado iska galo asagoo aanan arkin xukunkii bishi inay dhalatay waajibnimadeedii asagoo yaqiinsanin lama ogolo qofka inuu iska bilaabo. sidaas daraadeed imaam tirmidi wuxuu leeyahay xaaramnimada oo bisha inay xaaraan tahay ayadoon la arkin in la soomo, oo arintaas asoo adkeynaya wuxuu leeyahay walcamalu calaa hada cinda akthari ahli lcilm. culimmada badankood sidaasay qabaan ay ku tageen min asxaabi nabiyi sal alla alay wasalam waman bacdahu min attaabiciina, laga soo bilaabo asxaabta nabiga sal alla alay wasalam oo kuwii nabiga arkay ah oo nabiga siduu u dhaqmaayay sunnadiisa yaqaanay ah ridwaanullaahi calayhim, iyo waman bacdahum min attaabiciina iyo taabiciintii ka dambeysay. waxaa laga soo guuriyey yowmu shaki in la soomo inay xaaraan tahay. sidaas daraadeed yowmu shaki soonkeeda ha u cararin adoo dadaal iyo muujinayo, ha cararin hana u horumarin adoon hubin in bisha bilatay, soon ha bilaabin. wabihi yaquulu sufyaan athawri, arintaas waxaa qabo alimaam sufyaan athawri iyo alimaamu malik ibnu anas iyo cabdullaahi ibnu mubaarak iyo washaafici iyo axmed iyo isxaaq. raggaas oo dhanna sidaasay qabaan. culummada marka yowmu shakiga yowmu thalaathiin inay tahay way isku raacsan yihiin. waxay isku khilaafaan fii yowmi gaymin hal yuqaalu lahu yowmu shakin am laa. marka caad jiro yowmu shaki maa la dhahaa mise yowmu shaki la dhihi maayo. imaam axmed iyo keyrkiisa waxay ku tageen laysa biyowmi shak, maalintaas yowmu shaki la dhihi maayo. yowmu shaki waxaa la dhahaa bishina waa dhammaad soddon ay joogtaa, bishana lama arkin, cirkina waa iska nadiif, bishana lama arkin inay dhalatay waa suuragal oo meel kale laga arkay adiga arki weyse, markaasaa la dhahay leeyihin, lama dhaho yowmulgeym. sidaas darteed cabdullaahi ibni cumar waxaa laga sheegay inuu soomi jiray haddii cirku caad leeyahay wuu soomi jiraa la dhahay, ixtiyaad ahaan ijtihaad ahaan saasuu sameeyey. arintaasna culimmadu aaday ugu naqdiyeen, aaday u diideen. maxaa yeelay waxaa nabiga ka sugnaatay sal alla alay wasalam in lagu soomo aragti laguna furo aragti. sidaas daraadeed bacda hada ijtihaad kale looma baana. sidaas darteed culimmadu waxay dhaheen cabdullaahi ibni cumar ficilkiisaas asaga dadaal uu la yimid waaye, laakiin sunnada nabiga sal alla alay wasalam waxay ahayd in bisha aragti lagu soomo, taasaa la sugaya amba bishu ay dhammaato, labadaasaa la tirsanaya. xaafid ibnu cabdibari wuxuu leeyahay walam yutaabichu calaa tacwiilihi, cabdullaahi ibni cumar ijtihaadkiisa kuma raacin oo daalika kaasa fima calimtu ilaa taus wa axmed ibnu xambal, ilaa taus
iyo imaamu axmed ibnu xambal ma ahane waxaa laga sheegay saasoo kale can asmaa wa caaishana waa laga wariyey saasoo kale u leeyahay marka madhabuljumhuur muxuu yahay jumhuuru ahlilcilmi salafan wa khalafan waxay qabaan huwa cadamu siyaami yowmi alghaymi ixtiyaatan inaanan la soomaynin marka cirka uu caad iyo saxaab iyo wax qariya uu leeyahay ayadoo dadaal darteed aan loo soomaynin wa huwa saxiixu sidaas darteed imaamu sheekha la yidhaha ibnu baaz wuxuu leeyahay caleyh raxmatullah wa hada xakama ahlulcilmi calaa cadami alijtihaadi fi hada ahlulcilmigu waxay xugmiyeen inaanan lagu ijtihaadi karin arrintan oo ayadoo la nahiyey yowmu shaki in la soomo inaanan yowmulghaym la soomaynin sidaasay culummadu dhan xukumeen falaa yusaamu abadan yowmu shaki maca ghaymin ow gayrihi yowmu shakina lama soomaayo caad ha jiro cirka caad ha lahaado amba cirku saafi ha ahaado cirku caad ha lahaado amba cirku saafi ha lahaado wuxuu leeyahay bal yajibu liftaaru mutlaqan yowmu shakiga in la afuro waayo marnaba lama soomaayo sidaas darteed xadiiskeenaas maxaa laga faa'iidey yowmu shaki waa maalinta sodonaadka oo shacbaanka yowmu shakina in la soomo waa xaaraan labadaas qodobaa laga qaadana yowmu shaki waa maalinta sodonaadka yowmu shaki in la soomana waa xaaraan bikaymin ow gayrihi amba caad ha jiro amba yowna jirin yowmu shaki soonkeeda ma banaana can camaar ibnu yaasiran laga wariyey radia allahu canhu xadiiskaas radia allahu canhuma qaala wuxuu yidhi man saama ruuxi sooma alyowmu aladii maalinkii oo yushaku fiihi dhexdiisa laga shakinayo faqad casaa abalqaasim wuxuu caasiyey abulqaasim waa kunyada nabiga sala allahu aleyh wasalam arrintaas wuxuu ku adkaynayaa faqad casa nabiyi sala allahu aleyh wasalam ula jeediya wuxuu ku adkaynaa abulqaasim waa kunyada nabiga macnaa hadalkan inuu nabiga leeyahay oo arrintaas nahyigan nabiga ka yimid oo kusii daahirinaya saasuu ula jeeda xikmada ku jirtana waa sidaasay culimmadu yidhaahdeen sidaas daraaddeed ma banaana in la soomo yowmu shaki mana banaana in lagu soomo qiyaas amba xisaab amba ijtihaad amba ixtiyaad qabla hilaali ramadaan ayadoo ramadaan loola jeedo in la soomo ma banaana wallahu subxaanahu watacaala aclam wajazaakum allahu khayran bixusni mutaabacatikum أقبلت جمالا يا رمضان نورا يتلاء